السلام عليكم وردك دقاء حد الجزيرة لغوصو قري ايا وحا او سيدا اسرائيل عيدن كذا اي شيغان ايا وحي حسن نصر الله وا او جيريو داي او وينو هبنا وا سيدا مركاسي شاشد هورتينا كاسو تا ايا وربحين الجزيرة لغو طابعي maalinkii shalay waxaan la soconaa israel inay duqeyn aada u xun ay ka geysatay gudaha wadankaasi lubnan gaar ahaan caasimada bayruut gaar ahaan meesha loo yaqaano taxiya halkaas oo ah halka ay aadaka ugu badan yihiin shiicada gaar ahaan saraakiisha iyo xubnaha yani muhiimka o ah xisbullah maalinkii shalay isra-el waxay halkaas ay ku garaacday madaafiic ama markaasi gantaalo gaaray ilaai laba kun oo tan oo lasoo warinayo inay dhulka hoose xitaa ceelal ay ka qodmeen run ahaantii warkan hadda ee aljazera ay kasoo xiganayso idaacadaha ay leeyihiin israel waxay ka dhigaysaa mid dhibaato xoogan u keeni doontaa xisbullah run ahaantii dhanka kale marka aan fiirino dadka aan youtube-ka iyo barnaamijyada usoo gudbinayno

warbaahinta ral xogtaa kasoo xiganso warbaahinta reer galbeedka xogta a kasoo xiganso halkiaan xogta muhiimada inta badana ka heli jirna waa ajr oo si xor ugu dhex saqayn jirtay gudaha ira laakin hadda cadaadis daran ayaa aljazir la saaray iyada laf ahaanteeda ayaawaaa la hoosgeeyay sidaaadwarbixinaeda ka arkaadaacada amauwa yhd aayi daaawaaheega marka sida iyaga ay soo xiganayaan ayaan inagana usoo xigananaa sidaas darteed u ogaada warbixinada aan soo qaadeyno inay naga ahayn inaan yni xisbullahaa garabkeeda ka baxnay oo dhanka israel ana la jirno sidaas dadka raali ha ku ahadan dhanka kale wakaalada wararka reuters ayaa iyadoo soo xiganaysa saraakiil hore oo ka tirsan ciidamada israel waxay sheegaysaa in aan haddan la dhihi karin xassan nasrullah wa uu geeriyooday haddana lagu jiro marxaladii kowaad ee duqayntii maalinkii shalay dhacday in la hubiyana amuhiim taa sida wakaalada wararka rutr ayseegas lain iraciidamadooda waahadaaseegsidaajsoo iganso in ay dileen xaan nariaaaarikaawi kasoo kordhaa iaynkuhanoadn soo gubiooawiidhaba jirinagoomarkaaajiwakaalada wararka kale e aadioaaula socon

codka digniinta aadka u daran ee markaas dadka looga digayo gantaale ina kusoo socdaa amaaa akusoo sodaan dankooda ayaa laga maqlaa guud ahaan dhanka loo yaqaano jalilyada kore jlilyada hoose i sidaa kale golan oo iyadana marka madaaiic kusoo dhaca ida kalexaf ayaa waaa lasoo warinaa dhowr gantaal ilaa o gantaal gaar ibla asoo tuuren ina ku dhaceen

runahaantii xaalada waa ay sii isadex jibaarantay waxaa lasoo warinayaa labada dhinac ina duqeymo aad i aad u xoogan iswadaarsanaaan marka isral tan ilaa maalinkii shalay a duqeynta ay geysatay saraakiishooda waxay ku andacoonayaan inay kaarijiyeen ama ay dileen xasan nasrula runhanti hadii taa ay dhacdana xibulah culayskii ugu xumaa aya bishan sebtember hadsi dhamnr ko iyo toankii cisho ama yni labaiyo tobankii cisho ee ugu dambeeyey ee shaqaqadan hadda u dhaxaysa xisbullah iyo sidaaso kale israel inay tahay aada arin yni walaac keenaysa gobolka bariga dhexe oo dhan tusaale ahaan yani todoba toankii sideedio toankii labaatankii aaatanafarkii i abaatankii iyo maalinkii shalay oo todb abaatankii duqayntii ugu xumeyd ee weligood israel aysan ka geysan gudaha wadanka lubnan ayaa lagu sheegay duqayntaas inay ahayd yni waxaa socda isdabadilal qorshaysan oo ra a ka sameynso gudaha wadanka ubnan xaaladu aada oaad ay u walaacsantahay ayaleyadhanka kalena sida ington osthada uu soo warenayo ciidamada iral ayaa xadkaan lubnan waaysoo tubeen gawaaridooda dagaalka gaar ahaa kuwooda taangiyada iyo sidaaso kale madaafiicdooda culus kuwaas oo la sheegayo suurtagal ina tahay daqiiadaha soo socda Gudaha in ee ee inay gudaha u galaan dhanka lubnan iyadoo la filayo in sidaas oo kale iska hor yimaadaan guutada loo yaqaano ridwan ee xisbullah ay leeyihiin dhanka kale xesbullah ayaa telegaramkooda waxay kusoo qoreen in ay duqeeyeen xarunta ciidamada cirka israel ee loo yaqaano ramad david oo ku taala dhanka waqooyiga duqeyntaas oo markaasay ku garaaceen gantaalka loo yaqaano fadi sedex run ahaantii tan iyo marka dagaalka uu bilowday حزب الله <سؤال> وحي آد ودقينيين حرونتان عيدة مدى عركة إسرائيل كتالة دنك وقويقة أو أح حرونتا أي ديارة ده لبنان إلا إي سوريا إلا إي سيدا سيوك العراق كيستا إني هل كاس إي كاكعان مركا سي مركا سي حزب الله حرونتان أي مالمه أقدم بي الدقيني أقسانيين لكن إسرائيل رون أهانتي يعني وحي حددي دي أما أي فافريب أي كوسا kuwoodii iyaga u shaqaynay iyo kuwii carabta halkaas oo dhan waxay ka guurisay dadkii deganaa si aan xitaa social mediah muuqaal loogu duubin xitaa muuqaalada aynwasaarada gaashaandhiga yuhuudda a leeyihiin ay sawre a kasoo qaadaan qaarkood waa la qarinay hadana dhibaatada kalena haysata dadkeen yotubrda iyo facebookda waaah in muuqaaladii meelihii holac ka kacay iyo meelhii dhibaatada ka jirtay oo warbaahintooda ay soo dusiyaan inaan halkaan idinkuuga soo bandhigi karin xitaa mobilka haddaan idinkaaga soo bandhigno waa ay diidayaan marka culays xun ayaa jira inta culayskaas laga baxayn insha allah wararka inaad sidan yacni nooga qaataan ayaan rajayn doonaa haduu ilaah yihaahdo wixii kasoo kordha arinkanina dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa lakiin israil sida hadda aan idin sheegayo oo aljazeira ay kasoo xiganayso waxay leedahay israiliinta ay ku andacoonayaan in ay dileen xasan nasrullah o ay hubaan boqol kiiba boqol insha allah arinkaas wixii kasoo kordhana halkan ayaan dib idinkuugu soo gudbin doonaa majaceshaay barashada qur-aanka kariimka iyo culumtiisa hab casriga onlinea adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hadaba dugsiga casriga ah ee maka islaamic online waxaad ka baran kartaa qur-aanka kariimka higaada luqada carabiga iyo culumta shareecada isqoristu ay socotaa fadlan horow gaadh wixii faah-faahina nagala soo xidiy balaasowgin muim majeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo siaryaal a ani ain anin loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena maxamed naxariise nabadgelyo korkiisa ahaatee haddaba haddii aad danaynayso waxaa diyaar ku ah culumo soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee makaal mukarama iyo madiinatun munawara kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga inta lagu guda jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday haddaba ka faa-idayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cumrada ee altaqwa ee faahfaahin intaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefonada shaashada kaaga muuqda hal ku dhigga shirkadda al taqwa xaj an cumra waa nagu dooro alla ka cabsi ammaano iyo caddayn